hagaag daawadayaal warka dalka intaas aan uga soo laabano qodobada dibadda ayaan hal iyo laba soo qaban doonaa dowladda maraykanka gaar ahaan waaxda cadaaladda ee dalka maraykanka ayaa waxay xukun 10 bilood ku rideen haweeney u dhalatay dalka maraykanka oo la sheegay in markaasi qalab la xiriira diyaaradaha dagaalka ay u dhoofinaysay dalka jaynaha waxaana haweeneydani waaxda cadaaladda ay ku xukumeen xabsi gaaraya ilaa 10 bilood kadib markii lagu helay eedeymo loo soo jeediyey oo la xiriiray agabkan ay u dhoofinaysay dalka jaynaha qodobada ciyaaraha haddii aan qodob ka soo qabtana kabtanka xulka Brazil Neymar ayaa xilkii iska casilay gaar ahaan xilkii uu hayay xulka Brazil waxaana kabtankani uu gabi ahaanba joojiyey amaba diiday inuu kabtan ka sii ahaado xulka Brazil dadka falanqeeya arrimaha ciyaaraha ayaa waxa ay sheegayaan in arrinkani uu sabab u yahay guuldarro kooxdiisa ay ka soo gaartay kooxda Germany ciyaar ay la gashay guud ahaanna warka Somali Journal intaas ayaan jeclahay in aan ku soo gabagabeeyo warka aniga idiin warramayay intay igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tagaynaa intaan ku kulmi doono warkan warxiga warsan iyo warsan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.